magaalada Boorame waxaa lagu soo dhaweeyay garabka Jamaal Cali Xuseen oo dhawaanka uga ay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid wariyahayga ayaan la Saciid Cabdi ayaa warbixintan Boorame ka soo diray magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal waxa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay garabka Jamaal Cali Xuseen oo hoggaaminaya xisbiga mucaaradka ee u cid kuwaas iyo dhawaan ku biiri doona xisbiga talada haye ee kulmiye waxaan soo dhaweynta ka qayb qaatay mas'uuliyiinta maamulka heer degmo kuwa heer gobol iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland wafdigan oo lagaga hortagay duleedka degmada Dila ayaa waxa loo soo galbiyay xaggaas iyo gudaha magaalada Boorame waxaana soo dhaweyntooda ka qayb qaatay boqolaal dadweynaha waxaana munaasabad lagu qabtay hoolka hoteelka Aldoor ee magaalada Boorame ka soo qayb galay boqolaal dadweynaha oo iyagu halkaas ku sugayay garabkan maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Boorame oo hoggaaminayay Jamaal Cali Xuseen waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka mas'uuliyiin ka tirsan garabka Jamaal Cali Xuseen iyo mas'uuliyiinta maamulka heer gobolka iyo heer degmo sidoo kale wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland dhamaantoodba waxay soo dhaweeyeen markaa waxa iska ilaalisan sharwalayaasha halka baabuurtu u xiiman tahay doonta laakiin sharwalayaasha iska ilaaliyo aqligiina si uu ha shaqeeyo ka karo faandigan iyo qabiilkan iyo waxaan aad ku wareerteen waxa weeye waa dimuqraadi mabda' baan anigu ku raacay qabiil iyo qolo Jamaal Cali Xuseen kuma raacin kulmiye aniga isaga ay keenay waxa weeyaan mabda' iyo yuhuuntiisa iyo inuu yahay qof mustaqbal leh halkuu naga xigay weebanu nibidnay biiritaanka Jamaal waxa ka turjumaysaa in xisbigii umar marlabaad tareenkiisa hore u dhaqaaqay waxay tilmaamaysaa markii uu soo taabtay u cid markii uu soo taabtay wadani in uu taabtay wax qabadkii xisbiga kulmiye meesha uu yaalo iyo wixii loo socday iyo runtu waxay tahay Luul Xasan Mataan oo aad ogtiin walaalkeed Cabdirashiid Xasan Mataan iyo Jamaal inay kala dhaqaaqeen laba jeho kala tareereen haduu Luul la soo haray Jamaal waxaanu arkaynaa siyaasad firfircoon oo dimuqraadiyada inay maanta meeshii kulmiye haddana ku soo biirtay waxaan salaamayaa dhammaan bakshaarta kale la socota samsam dhammaantoo waa salaamayaa Jamaal Cali Xuseen oo halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay mahadinayaa soo dhaweyntii aan ka helay kulmiye iyo dadkiina xafladiina waa nagii dib u dhignay xafladii weyneyd ee la qabanayay waa nagii dib u dhignay abaaraha dartood marka abaaruhu baxa sidaa weyn wax lanin karnaa tan waa mid yar oo koon anaga ugu talagalnay inaan xaggaas gobol daawadaad si weyn loogu soo dhaweeyo ugu dambeyntii waxa munaasabadani soo xidhay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha tiknoolajiyadda Soomaaliland Cali Xaamud Jibriir waxana uu sheegay calanka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu lahay jabiyo boorada waxay ka shaqaysay midnimada Soomaaliland iyo dalkeediisa kaleba inay reer awdal sumay awalba ugu shaqaynayaan midnimada Soomaaliland ay maantana ugu shaqeeyaan oo isku garab taagaan xisbiga dalka dhisaya aad iyo aad baan ku mahadnay dhawaynihii maanta soo dhaweeyey ee sideed iyo roonimo ilaa labadii duhnimo ee jamaadka taagan aad iyo aad baan ku mahadnayaa أحمد دريع التري وربعين تي اس بي سي مقالة دبورة ما